tartan ciyaareedkani oo lagu xusay laguna soo dhaweynayay mas'uuliyiinka tirsan xisbiga wadani oo xabsi ku yaala Hargeysa ku xidhnaa in muddo oo dib u helay xurriyadoodii mas'uuliyiinka tirsan xisbigaasi waxana soo qaban qaabiyay tartan ciyaareedkani ururka dhalinyarada ee tala wadaag oo ay ku midoobeen dhalinyarada kala duwan ee ka soo kala jeeda gobollada Soomaaliland iyaguna halkaasi ku bixiyay qalab sports iyo koobkani ay ugu tala galeen bisha barakeysana Ramadaan kaas oo ay ka qayb galayaan inta uu socday in ka badan 12 kooxood oo ka dhisan degmada Gacanlibaax ee gobolka Maroodije munaasabadani daafurka u hayta tan ciyaareedkanina waxa ka qayb galay mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga wadani oo horkacay Maxamed Sidiiq Dhame gudoomiyaha garabka dhalinyarada xisbigaasi iyo mas'uuliyiin ka tirsan ururka dhalinyarada ee tala wadaag ugu horeyna waxa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Gacanlibaax ee xisbiga wadani jaamac farda wade aadan maxamed faarax xagaasimaha ururka tala wadaag iyo gudoomiyaha ururkaasi dhalinyarada ee tala wadaag mubaarak axmed biixi waxayna ka warbixiyeen koobkani iyo qalabkani sportis ay ku wareejiyeen dhalinyarada ku dhaqan degmada Gacanlibaax iyo sida uu ugu qabsoomay tartan ciyaareedkani madaxda xisbiga iyo dhalinyarada sportiska dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay furitaankan aynu furayno waxa weeyaan sportiska degmada Gacanlibaax waxa weeyaan dhalinyarta Gacanlibaax waa diyaar oo waad aragtaan sida ay wada diyaar tahay koobkana waa u diyaar xukuumadda toddobada sano dalka haysay waxyaale caqabadii markaan urur ahaan dhalinyar ahaan aanu maxay tahay ururka dhalinyar ahaan aanu abaabulaynay ama aan dhalinyarta isugu yeerinay caqabadihii ugu ballaadhnaa ee naga horyimi waxaa ka mid ahaa xukuumadda toddobada sano dalka haysatay garoon baan weynay aan ugu qabanno dhalinyarta degmada Gacanlibaax degmooyinka kalena waxaan u wadaa inay nala qabaan sida waxa weeyaan xukuumadda kulmiye malaa dhalinyarta waxay ugu tala gashay badna inay tahriibaan badna inay xabsiga ku dhammaystaan cimrigooda hadda mas-uuliyiinta waa koobkii degmada Gacanlibaax waxaana soo qaban qaabiyey ururka dhalinyarada tala wadaag ee xisbiga wadani dhalinyarta ka hawlgasha degmada Gacanlibaax waana mahadsantihiin dhammaantiin geestooda waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga wadani maxamed sidiiq dhame xogayaha ciyaaraha xisbigaasi yuunis axmed yuunis iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga wadani waxa ayna sheegeen ka xisbi ahaan inay u helan yihiin isdhexgalka dhalinyarada bisha ramadaan ee barakeysan ee degmada Gacanlibaax oo loo dahfurayo kooxaha dhalinyarada degmada Gacanlibaax koobkan oo ka mid a koobab iyo wareegyo ka socda guud ahaan dalka degmooyinka dalka iyo gobolladaba oo loogu talagalay dhiirigelinta dhalinyarada Soomaaliland ee xisbiga wadani koobkan oo dhaca sanad kasta hal mar oo ah bisha barakeysan ee Ramadaan oo ay la socdaan agab ciyaareed kubado garamaan kabo iyo qalab sportis oo loo qaybiyo bisha wareegan aanu daah furaynaana waa wareegii bisha Ramadaan ee barakeysan waxaanu leenahay kooxaha degmada Gacanlibaax ka dhisan guud ahaan ku ciyaara ciyaar wanaag koobkana haydiin ahaado mid samaada mahadnaqayaa dhalinyarta qiimaha iyo qaayaha leh maadsanta qiimaha iyo qaayaha leh ee barnaamijkan soo qabanqaabiyey ee tala wadaag ee degmada Gacanlibaax waa barnaamij ballaaran oo xisbiga wadan ugu talagalay dhiirigelinta dhalinyarada Soomaaliland waxaan jecelahay inaan kelmad mahadnaqo oo dhalinyarada soo qabanqaabisay halkan ka yidhaahdo ood mahadsan tihiin annagoo ku hadlayna afkii xisbiga afkii musharaxa xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi ayaa waxaan leenahay aad baad mahadsan tihiin shaqada fiican aad qabateen wadani wuxuu u yeeshay dhaqan inuu barnaamijyo waaweyn oo bulshada caawiya dadka isdhexgalaan uu sameeyo dhalinyarada ciyaaruhu waxay sameeyaan in ay dhalinyaradu maaha jidhkoo dhisaan oo keliya ee waxay sameeyaan in dhalinyaradu isdhex gasho tartan ciyaareedkani ayaa lugtiisa ugu horreysay bilaabantay isagoona socon doona ilaa iyo dhammaadka bisha barakeysan ee Ramadaan wacay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya iyo Cabdifataax Cismaan telefishinka caalamiga ee Somali Cable Hargeysa.